Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbere Saleeban Cabdiloul iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha biyaha siiya magaalada Berbere ee ku yaalla duuleedka magaalada Berbere. Sidoo kale waxa ay labadan mas'uul kormeer ku soo mareen goobo badan oo ka mid ah goobaha ay wakaaladda biyuhu ku leedahay magaalada Berbere duuleedkeeda, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan mashaariicda ceelasha lagu qodayo, goobaha ay soo maraan dhuumaha biyaha keena magaalada Berbere, iyo sidoo kale maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee biyaha tirada badan xoolaha lagu siiyo. Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbere Saleeban Cabdiloul ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyay gudoomiyaha gobolka Saaxil xaalad maalmihii u dambeeyay magaalada Berbere ka taagnayd oo ahayd cabashada biyo yaraan iyo sidoo kale mooshinkan xajka ee xoolaha tirada badan ee ka dhoofayaan magaalada Berbere biyaha badanna ay isticmaalayaan iyo sidoo kale kulaylka iyo weliba cabashada ka taagan degmada Berbere. Runtii sharaf weyn oo tahay gudoomiye inaad maanta kormeerkan aad halkan noogu timi si aad xoogaga lagu noqoto xaaladda gobolka ama degmada Berbere biyaheedu sida yihiin. Waqtigan runtii waa waqtiyada ugu adag tahay magaalada Berbere, waxay iskala waqtiga kulaylka iyo waqtiga muusinka xoolaha oo ku sii hagaaga labadaba kulayle. Runtii waxaa jira oo kale iyadana maanta koritaanka magaalada Berbere isaguna aad u koraya, mashaariic horumarineed oo gobolka ka socda, taasuna inta badan waxay saameyn ku yeelataa biyihii. Marka hore waqtiyada qabowga ama jiilaalka ay magaalada cabi jirtay, gudoomiye, waxaan aada u jecelahay inaanu si aanu inagi iyo bulshadu aynu isku dareen uga noqono, inaanu maanta halkan waxaan u joognaa inaynu aragno mashaariicda socda. Sanadkan gudihiisa waxaanu qodnay laba ceel, kii aynu maalintii hore furnay, maalintii rabadaantii aynu xadhiga ka jarnay, iyo kan imika aynu aragnay oo isaguna kii labaad noqonaya. Laba ceeloo kale imika riigagii iyo qalabkan aynu arkayna waxay sugayaan imika laba meelood oo kale aanu istaagnay, waxay sugayaan iyaguna insha allahu tacaala inaynu iyaguna labadaa ceelee kalena inaynu qodno. Cabashadu way jiraysaa adduunka oo dhammina, dee wax maalin dhamaadaa ma jiraan, laakiin waxaad moodaa baahida jirta iyo awoodda wakaaladdu had iyo jeer inay kala badan yihiin. Qorshaha iyagu siduu yahay, mar walba waxaa naga go-an inaan raalli gelino oo baahida taagan aanu ka jawaabno bulshadayada iyo gobolka degmada guud ahaan, hadday tahay magaalada gudaheeda, hadday tahay inta ku xeeran, wixii awoodiyada insha allahu tacaala inaanu mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu baahidaha ka jawaabno. Waxaa kaloo iyaduna runtii farxadno ah, waxaan joogay baan malanaya wakaaladda saddexda xagaay ugu dambeeyey, may dhicin weli cabasho biyood oo wada saameysa gobolka ama degmada magaalada Berbere. Waxaanu qabanay waxyaabo badan oo maanta aynu odhan karno marka dee loo eego qiyaas ahaan kabaasitiga wakaaladda iyo markaad isku eegto iyo xaaladdu siday tahay. Dee hadday beebkii weynaa ee gudaha aynu ka bedelay tahay, hadday ceelasha la qoday tahay, hadday dhismaha tahay, iyo dayactirka intaa gudaheeda oo extensionkii biyaha aanu ku samayno, iyo beebkan weyn ee magaalada gudaheeda isaguna dee biyaha geeya marka laga tago kan dabeed oo isaguna masaafo dhan oo 30 kilomitir ku dhow ilaa 70-80 kilomitir noqonaya. Sayidadkan gudoomiye waa sayidka ugu weyn aynu maanta joogna halkan, aynu saddexda ceel ku kordhinaynaa, midna dhammaaday aynu ku xidhayno isla wiigan gudihiisa, labana qodaalkooda aynu bilaabayno. Marka waxay noqonayaan 4 ceel inay sanadkan kusoo kordhi doonaan wakaaladda biyaha Berbere, gaar ahaan sayidkan aynu joogno faradeera. Bulshada reer Berbere had iyo jeer waxaan jecelahay inaan la wadaagno dareenka ah waqtiyadan oo kale. Had iyo jeer magaalada waxaan ku wacyigelinaa inay sameeyaan ay samaystaan kaydad, biyuhu way maqnaan karaan, beebabku way jabaan, maxaa la yidhaahdaa magaaladu kayd ma laha biyaha u sii haynaya. Marka had iyo jeer waxaan ku wacyigelinaa biyola'aani ma jirto, laakiin kaydla'aan baa jirta. Haddii aan biyaha la kaydsanin oo aanad dee weel ku shubanin, mar walba ma soconayso awooddiinana markaad eegto inaad biyo hesho kugu filan, waayo beebka iyo wuxu dhexeeya qasabada guriga ku taalla ma jiraan. Marka waxaanu aada u jecelahay dadku inaanay ka dhiga adeygin maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba wixii ay isticmaali lahaayeen inay kaydsadaan oo ay dhaansadaan. Xagaagii waxaanu isleeyahay intii badnayd way inaga dhacaysaa imika dhowaan 25 maalmood ee soo socda ugu adag, haddii allah wadi la qadaro, inaynu oo waqtigan muusinka xoolaha iyo kulaylkan iyo dabaysha
يو أي سوى الجري يا بنس لنا هاي لكن أنت وحيك دم بيا وحن ريشين إن شاء الله تعالى وحلو بس يدك سان غضان قدوميها قبل كساحل دكتور أحمد محمد حاشي أي أقوم مهد عليي مريها وكالة دبيها إما قالت بربر السلبان عبد اللولي وربحين دبا حد لا يوكسي هوشة وكالة دبيها إما قالت بربر وركوري إلى هيبة مهند بركة لبعض أنا رنتي وكم هذا علنا يا كرمير كينن أنا كسر مرنا علاشة كو عصب يكوي هراء يو يبابك هربا أنا كم هذا علنا يا وكالة دبيها يا وزارة دوسك كاشدي أنا شقت شوكتا هذه كشير كشلان سدي أي باب كشبا وبدل الهاين كو عصب وقلين الهاين علاشة أو حلي كانوا أنا كشلنا حلي كلنا سدي علاشة وكردين الهاين ولينا شغادي سعوتو ما انتريقن مش تاقن وكوسي داري دونا عيالال كلا كنتي آد بانو قم هاد علينا يعني حلسك ساران بلشادة ريبر برا خلال كا إناني بيال آني دعين هلقن كلو قيشرو وحاكلون بلشادة كوع يقلين لها إنا إياقو نحقو ذا كد دالانو بيال آني مجرتين لكن ويلا آن باجري كرتا وفوال باينتو وحكايت سنكرو إلان بيبا وحطا إنا قتشا بكراه إنه قف قبل هذا كيد كيد بيو كتيران وهذا ده ما أنت إن إلى هاي النقطة كنا وباب شباب أنت الله وضعه ده لا ما مسوي كرا عدنا مسوي كرتو قف كل لكن وينه هذا إنه ماله حقوق كتيران يعنى أنت أصلا وعي جنين لها إن هنتي وحوي عند ذا في عم بيموتين إن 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 وكالد بيها إبر برا إن وحان صورنا صعدة هي أنت هروس عتبريها نورنبا أول أذك بيدها يستوي ولا سعودي، وتندون يبر هالكيمار يسوساك إني عن حقوق قالوا صور نقطة. محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرة. هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لاني